kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh ismaan jawaari ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf ah oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre u sameeyay xubnaha golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya warbixinta warkaana waxaa inoo haysa wariyaha nasra bashiir cali munaasabadda cashada uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya u sameeyay xildhibaanada golaha shacabka soomaaliyeed ayaa ahayd mid uu ra'iisul wasaaruhu ugu mahadcelinayay dhammaan xubnaha golaha shacabka hannaankii wanaagsanaad ee codka kalsoonida u siiyeen golaha wasiirada islamar ahaantaan ay u guteen waajibkooda dastuuriga ah munaasabadda oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub iyo qayb ka mid ururada bulshada rayidka iyadoo hobollada qaranka waa beri ay ka qaadayeen heese lagu dhiirigelinayo xukuumadda cusub iyo kuwa wadani ah xildhibaan cabdishire jaamac ciyaar jecel oo ku hadlaya magaca xubnaha golaha shacabka ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in laga wada mid noqdo golaha wasiirada balse ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta dowladnimada soomaaliya suurtagal ma ahayn kulligaya inaanu noqonaana waxaan islahaa wasiirka koowaad oo dalka ka soo baxaya mar haddii kheerre iyo farmaajo iyo madaxweyne iyo prime minister waa adiga weeye waa sida shacabka soomaalidu ii sheegaan waxaan marka wadan lahaa wax kale maaha inaan micnaha xildhibaanada iadaha walaalaha iyo inta baan idhaahdo waa dadaalay wasiiradii ku habboonaa oo calafku ugu dhacay baa qaatay waxaan leeyahay marka wasiirada walaalahaya hawshii aad kay weli maysan harin himilada shacbigu ma hagaagin idinkaa laga rabaa marka inaad hawshaad wataan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnaha golaha shacabka sidii wanaagsaneed ee ay u ansixiyeen golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda isagoo ugu baaqay hay-adaha dowladda inay isku dulqaataan islamarkaana ay isugu tanaasulaan sidii horumar dalkeena loo gaarsiin lahaa waxaan dardaarmayaa inaan isu dulqaadanno isku dayno inaan mar walba xoojinno wadaninimadeenna haddii aan dalka hore u marinno dhisannana dalkeenna isqabqabsigu uu naga yaraan doonaa inaan isqabqabsannana iyada lafteedu waa muhiim waayo inaan la iska qabsado waxay ka wanaagsan tahay in la kala tago in wax laysku fahmi waayo oo la wada hadlo ayaa ka wanaagsan in la kala tago qalbigeennu waa isku daacad xildhibaanadu dalka muhiim ayay u yihiin iyagaa matala shacabka soomaaliyeed iyagaa laga rabaa sharciyada inay dejiyaan waxaan idinka codsanayaa inaan muujinno xasilooni wadahadal iyo inaan isku tanaasulno mar walba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiweli sheekh ibraahin muuday ayaa xusay in xubnaha golaha shacabka ay mudan yihiin in loo mahadceliyo kartidii ay muujiyeen intay lagu guda jiray ansixinta xubnaha golaha wasiirada waa mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha mahadcelinta uu soo jeediyay xildhibaanada waana mudnaayeen in loo soo jeediyo mahadcelin maxaa yeele maalmaha xoogaa walaacadad haay marka walaacad yaa laga baxay falilahi alxamdu warkayga ma badno waxaan u malaynaa beri laga bilaabo waxaa la geli doonaa xil wareejintii wasiirada anigana wasiiraan ahay ogaadaya xilaan wareejin doonaa gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliya ahna kusimaha xilka madaxweynaha mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa tilmaamay inay jiraan dad marin habaabinaya bulshada islamarkana doonaya inay isku hor keenaan shacabka iyo madaxda dowladda loogana baahan yahay inay ka tanaasulaan arrintaasi aan wanaagsanayn waxaa jiray shabakado oo maataa been iyo mashaakil iyo waxaan jirin iyo khuraafaad ku hadlaayo oo dadka marin habaabiyay waxay iloobsan yihiin in mikrofoonka ay haystaan iyo qalinka ay wax ku qorayaan in ammaano uu yahay dadkaa waxaan uga digayaa walaalayaalow shacbiga ha dhuminina golaha shacabka wuu shaqaysanayaa hawshiisu waa qabsanaa maxaa laa soo jeedimuu keenayaa waa toosin waa meeshii dalka laga hagayay weyn xukuumaddana waa addimaheeda
مركا تاو حان جعل هاي مرات قاعد ما دام قدوم وسن حل كذي حدي قولي شعبي وحيابة قردرة لهو شيء حد يسنينا توسيع نصر بشير علي وربعين تغرنكا مقالة مقدشو.